محكمه الرعفان كا قبل كبنادر وحامانتا مركه لي كسو موقده ايديسن سيد علي معلن داوود او هري حاسكيسا دغمدا دركين لي قبل كبنادر هويغا اي كدغنايين كدلي الله او نخريسته مرحوم دلول عبد العزيز جزيره او هيد حاسكي او قبي ايديسن سيد علي معلن داوود محكمه وحا غوب جوكا اها اهلكا مرحوم دلول عبد العزيز وحنا اي فيليين مانتا إن سيد علي أو هري حكم دل أي كفل سي محكمة دا قبل كبنادر ومانتا مركاسي قصاص أمان إرادة محكمة دا حكمته هساتي ميسان دعين وحا محكمة دا مركي أوريسي كسو مقضي مرقاتي يال عصوب كواسي أو قوب جوكا أها أما با أوري دادكي كمي داها إيتغي قريغا لو قبي الله ونحريستي مرحومة لول عبد العزيز جزيرة سيدو كلي وحا كسو مقضي markii ugu horeeyay guriga lagu gubay allah uu naxariistay lool abd al-aziz jasiira isbitaalkii ama isbitaaladii la geeyay dhaqaatiirti ka howlgalay ayaa sidoo kale maxkamada ka soo muuqday kuwaasi oo soo muujiyay cadeemaha ay hayaan isla markaana wixii ay ku arkeen allah uu naxariistay marxuumad lool abd al-aziz ku soo bandhigay goobta maxkamada racfaanka gobolka banaadir jirka 9% wax la hayo oo ah gacmaha 99 ah iyo baag iyo abdominka 18 ah madaxa 9 ah all of them gabadhaas jirkeeda percentage 89% jirkeeda gurtay gabadhaas taana 89% jirkeeda waa gurtay muddadii aad ku sameynaysay korjoogteynta ama aad gargaar ku fidinaysay wax dhaawac oo aan dabka ahayn oo jirkeeda ka muuqday oo aragta ma jiro wax maada ah oo ka baxsan qoyaanka aad aragteen oo jirkeeda ku aragteen oo kale oo aad intaadan daawada marin kareemka aada marin aad jirkeeda ka dareemaysa ama aad ka urinaysa ma jiraan nolosha ka maya sida shidaal oo kaleeto benzin nafto wuxuudun ha ahdo jirkeeda biyahaasaa ku yaala anaa markay laakiin wax uraho ismaailna ha dareemaysa ma jiraan ismaail istaalka markay soo galaysa shiir uu jiraa anaa jirkeeda soo gubtay shiirka muxuu ahaa ma noos been kartaa shiirkaas nuucu ah maya jirkeeda yaani gubashada qof markuu gubta la dareemaayo kale gubashada ma qof markuu gubta laga dareemaayo keliya maadada aad marisay oo kraymka ahayd ma nooshay kartaa medical name keda da no shift okay wan silver ala silver cream silver cream ala markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka u geystay ma mayahay mid keeni kara dhimasho qofkiina uu sabo ka dhaqtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa aha jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay ama qof markuu gubto biyihii jirkiisa ku jira waa baxayaan in badan oo kamid fuuqbaxa jirkeeda ku baxay inay intee laga ku qiyaasi kartaa qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa waxay ku xiran tahay surfaceka aada aragtaa ku qiimeynaysaa waaye marka gabadha waxaa isticmaalayna formulooyin loogu talagalay qofka soo gubto lagu siiyo fuudka ama falambada lagu siiyo biyaha lagu siiyo marka qof aada usoo fuuqbaxa maadaama gudniinka surfaceka aada u weynaa jirkeeda ma dharkii ay ku gubatay ayaa saarnaa mase dhar kale shirkatan nuuca jirkeeda saarnaa waa kari laakiin dharay wadatay gabadhaana ya diracay wadatay wax kaloo diracas ma diracii gubto ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa sidee u kulaa ma sheegi kara ma xasuusta ya ma xasuusta ma kala xasuusan kartid miyaa dirac gubtay iyo dirac aanan dab gaarsiisnayn oo qof markaas loo geliyo maadaama heerka dabka ku tilmaamtay inuu ahaa 89 diraca ay wadatay gabadha yani go' ma wadeen diraca wadatay diracana dirac dhammaystiran maysan ahayn oo marka dirac gaaban oo ahaa i think it dirac soo ahaa diraca wasfi ka bixi sifee qaabkii u ahaa maxaa sheegi karaa oo keliya kalarka inuu red ahaa umlaynaa wax kale kama xasuusto walla ma siduu ahaa ma dirac isheystuu ahaa mase wuu ishaasay dirac laakiin wuu qoonaasay u ku dhagnaa aad waxay ahayd gabar dariskeena maxaa hayday waqti ay ku beegan tahay xerari okay
سؤال قابا كدك سجوابك بحسن أوكي محمد وعما سنتحي واحد شاكتاي إن هاد أتميد كيس كمرحوم مدلول عبد عسيس إلهي هون حريستو دعنا ناسي حيلي قاي دعضي مقران كرتا والله تاريخ أهان هذا ما هايو ما هي تاريخ ما هي مشي كرتا مالين بي أهيد مهابين بي أهيد معصر بي أهيد حر الفرصة دو سي سواشا ويديسيني كجوابتو هاي هبين أي أهيد ويليب أفر ساع يوحي كدن بي سان قياسا مركز أوكي سيديكو أغاتي أدو فاضو بي أو أه سيديكو أغاتي دعضو بكي دعضي سيدي ولا كولانتي او دكوغات اني الباب قال لي سو غرا انا جري الباب قال لي سو غرغراعي انا غريغي جيفو مركان عرر الباب كفر الباب هو حتاغنا مرحوم مدلول الله ان حريسته واشهاده ليسو يا عيال كده او يايو اوكي مرحوم مدلول markii albaabka lagu soo garaacay soo baxday waxa aragtay markuu madlul maxay markuu madlul sidee xaalkeedu ahaa markaas markaas wuxuu ahaayay qof guban oo dad ku yaalo oo ashahaadanay soo dhahaysay caawiya hadalladii ay ku tiri markaa ay lahayd maxaa kamid ahaa ya caawiya eeddo ya caawi la ilaaha illallah intaas ku celcelinaysa maxkamadda gobolka banaadir ayaa horay أيضاً سيد علي معلن داود كحكمته دل توجشها ودور جير كسو مقضي محكمة قبل كبنادر حساهاته أهل كأيضاً سيد علي معلن داود أياد البضي إن رعفان أي مركزي كقاضن يان أيضاً سيد علي معلن داود كواسي أو شيء إن أيضاً صور تقل إن إسلام مركان أيضاً أقبل دونن إن دل توجشها لو حكم ويل كودا حساهاته مركي سد حدا يوم أنت كسو مقضي محكمة رعفان كقبل كبنادر gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka gobolka Banaadir ayaa si ku dhawaaqay in marka la dib leeyso uu soo noqon doono dhageysiga kiiska tacwada loo heesto eedeysane Sayid Cali Macalin Daawud oo dabyaaqada bishii Janaayo ee sanadka 2024 ka ku gubay degmada Dharkeele ee gobolka Banaadir wararka warbixinada wareysiyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada Facebook Twitter Instagram TikTok, YouTube, ama ku soo biir barteena Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale, ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale, si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.kaabtv.com si aad ula socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba Kaab TV waa kaabaha bulshadeena